أنا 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 ريبدا أحمد غوري ريبدا سو كلون لوي بيني جنگتا إت كل هاي إت كتم بيسينا سو غورن أغانين أيو حلو سو جيري يحس بيضا معارض إلا يو كتم بيين طلبات اللبان كاسواح اللبان بوغلي بوغتينا إمولي بوكسن أنا أقول لك أن المشكلة في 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 المشكلة أيوة أنا كنا مان تايري اسم جوبل هذا جوبل خا وحو معنا جوبل خا اسم جوبل هذا كتاعين يهي واللوج يهي نيسان كو كله يهي اسم جوبل هذا جوبل كو نيسان كو كله يهي شعب كيس واللوج يهي نبت قليه ده ولا يهي اسم جوبل هذا لقمش يجن ما أنت كهرو حلبان كاسي هذا أنت نوصل تيجي ما أنت كهرو وحرب شط وحيد جاب بحيي أما دباتا أما كهرو ما ده نبيت قليه ده استجع كحج عل عد والبو ولا حج عل بلا تكلا شل بيا هاي مركي حلبان خاصي هدي تدك شرف تلاه حلبان هذا شرف تلاه أنا بوقت كنت كقولين هدي أي مان توح لك الشيء لا يمحبان الله لكن نم ما أنت با وقت يقولي كو تعلوني بخشنو محو هاي حسب هذا معارض وشرفت يسوسو عليه هو يقولي با حسب الجارهان وعد وشيل كوجود تجي الشيء اللي حصل مثلا مشرح مدى بينه بحيلك يعلي جري وما لاحظ الصراحة حسب جا أي شيل كوجود تجي أنا كوب واخذين dawladda uu ka tirsan yahay ama meesha uu ka soo baxay ee xisbiga qulmiye iyagoona jeelka ugu tagnay iyo xisbiyada mucaaradka uu hadlay maanta aad baan u xumahay anigoo ka wakiila duumiyi gobolkana ah ee taa halkuu ka keenay iyo siduu u cadeynayaba xildhibaankaasi isagay u qaadaa ta kale waxaaba ka daran maayarkii buu isku sawiray maayarku dambi ma laha lagamana geeyo لكن كمرة تيجوس أكده جاي، لكن ما يركو كسي شيء ده هذا الكيس، هو دي تنا هذا الكيس. اللي ما كأود أنت على وما أردت حسبي هذا قرنك، أود أنت على عدة سيسي، يا هل كوك تاعين يا هاي اللي بان مديسة، يا هل كي وكسو بحي، يا دت كي وصوت ورتاي، ورتا شقدي سمو قرنيا. ولكن هناك اشياء اخرى تتحول الى شيغتي غوبتي اي شعبكو دميين اي دولت مردان دو سو غوبتي بوليسكو اي حبد الريدين اي ايغو بوليسكو دباته كيبيين ايا مان تاليه ده هاي حسبيا كدن بيين انا وحدك كاكو سي ديران واي بحن نو جوغ حريريا هايغا لبدا قوال هاو دليا سلل
ayaa aniga noo joogay marka ay meesha guganeysay isagaana media hala hadlay isagaana warbixin dheer ka bixiyay isagaana markay rasaas booliisku yimaadeen waa mar la damiyay meesha xabooba iyo wax dhibaato meesha ka martay arrintaana arrin siyaasadeed ma ahayn arrin dhaqaale ahayd xildhibaanka waxa xildhibaanka ka dambeeyay shirkadda kalluumaysiga ee lugahay laga keenay inuu kawaanka dejiyo shirkad kale waxa jirtay hilibka oo nafaqo la yiraahdo oo iyadu hilibka sariibada iska lahayd sariibadii baa kalluun la dursaaray taasina wax macquula maaha arrintaas annagu waxaan u arkaynaa arrin dhaqaale ah laakiin xildhibaankan wuxuu ka dhigay xibla ibraahim arrin siyaasadeed ka dhigay arrin siyaasadeed maaha waa arrin dhaqaale iyagaana madaxa isu geliyey isagaana madaxa isu geliyey aynaanu leeyahay cid kaloon eedaynayo ma jiro haddaan ahay guddoomiyihii gobolka waxaan hadalkaygu soo gabagabaynayaa xildhibaan boogtaadi kuma bogsan dowladda maanta jirtana dee wakiil kama tihid haddaad reernimo u hadlaysana reernimo haddaad u hadlaysana dee waxa weeyaan kuwii kusoo doortay kuwii kusoo doortay codka ku siiyey maxaad ku celisay ceel baxay baa lagaa soo doortay codkaad ku timid baan ognahay بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحن سلام يا بحض الصحافة قبل كأوضل يبقى شوين تا مسلمين تا مال انت عيد اللي بعد كجفت عيا فرين سلام ودريا انت اكد مهنب بالعرم ايا وحن نسوي تشهدني xisbiga cadaaladda iyo daryeelka madaxdiisa gobolka awdal heer qaran iyo heer degmo iyo heer tuulada maanta waxaan shirkan jiraay aan halkan usoo fadhiistay xildhibaan ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada boorama waxaan leeyahay xildhibaan ibraahim waa abaalaawe abaalba ma laha hadduu abaal leeyahay wuxuu xasuusan lahaa xisbiga oo masaafadii dheerayd uu maray ee ahayd ilaa min hargeysa ilaa jeelkii weynaa ee madheera xukuumadda kulmiye xisbiga kulmiyeed ka soo baxday kumay meri baa leedahay waxaan leeyahay waad iloowsan tahay ama ogtahay waad garan la'dahay ciddii xasaanadda ee kuugu doodi jirtay inay ahayd xisbiga ucud xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga ucud waxaan leeyahay haddaba xildhibaan ibraahim waxa uu xasaanadiisa soo celiyey oo ku soo guulaystay waa xisbiyada mucaaradka haddaba ucud madaxdiisa wuxuu ku tilmaamay nin qarandumisa inuu cabdirashiid xasan mataan yahay cabdirashiid xasan mataan waxaa leeyahy uu kaaga lix jeclo badan yahay adigoo xildhibaana uu kaaga lix jeclo badan yahay inuu qaranka soomaaliland dumiyo 1991 maalintii la dooranayay dowladda maanta waddankan aynu joogno ama xukuumadda soomaaliland maalintii ay lasoo noqotay maogtahay gobonimadoonka ay lasoo noqotay gobonimadeeda lasoo noqotay cabdirashiid xasan mataan wuxuu ahaa raggii iskoolka sheekh cali jowhar ka shaqaynayay buu waqtigaas xildhibaan ibraahimna wuxuu ahaa nin adhiga ku eega buurtii libaaxley adhiga ku eeg ahaa waxaan leeyahay xildhibaan ibraahim waad habowsan tahay stageka aad ugu jawaabi kartaay ama nasabka aad ugu jawaabi kartaa cabdirashiid xasan mataan magaalo deegaan baa ku jawaabay xildhibaan ka tirsan oo weliba xildhibaanada jira ee fadhiidka ee lagu fadhiya ah ayaa u jawaabi kara cabdirashiid xasan mataan waxaan leeyahay cabdirashiid xasan mataan waa nin brofeseera aqoon-yahan ah waxa weeyaan waa nin title siyaasadeed halka ugu sarreysa ka taagan gobolka awdal ama somaliland waxa u taagan yahay murashax xasan ucid ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay xildhibaan waad garan laadahay ama waad habuusan tahay cabdirashiid xasan mataan halkuu taagan yahay waad garan la'dahay horta balbuurtii libaaxley ayaad ka soo dhaadhacday dib ugma waxaan leeyahay intaa kadib waxaan jecelahay horumarka gobolka awdal
إنها كشخ أي ساحي وحالة مدر صدي يدافد البورم ما قلت هاي دادكو سكاق على قشنك إنها كشخ أي ساحي ما ينين تحس بقران عيضو قد انتها تشيك جرائب غابة مالي لفرحسين يهو ومضى مسلمين تبود عيليش إنها أتحاكتو قد إلهي انتها تكبغ ضو قد ما قلت هاي دادكا فرحادة اللعي دهي لكن ما هي مالي تحسوا خلينا اللي قاسوا قم وقتها عي حس بيقولك ها بقى ينقل لها عي فعليها حلي بعد إبراهيم إن كاغا هاري مينو إلا هير محكمة ديت كاغا هاري مينو حس بيقى مدح دي ساعد عيدي هدي اللي سلتي كسري وحكومة دلك تلاها هاي ساي وحقبنا يسو وحلينا كاغا هاري مينو وكسيتها هنا إن وحن كلاي دمدم يسكي قبل خوضا ee magaalada Boorba Saib City ee halka umada muslimka ee magaalada gobolka Awdal ee Boorba Saib City ee halka aan soo dhiganay ilaa imika waxa la leeyahay nin wada waxa la leeyahay shidaalkii lagu shubay habeenkii dhawad lix la tirbaal isweey diro shidaal waana ayaan daro xukuumadda talada haysay ay ku tahay waxa leeyahay ee Cabdirashid Xasan Mataan waxa uu ku baaqay baa tiri qaranka Soomaaliya qaranka Soomaaliya la duminayo ee xisbiyada mucaaradka ee qaranka Soomaaliya way kaaga lix jecel badiyeen waa xisbigii talada dalka qaban lahaa Brito xukuumadda kulmiye maalintii shalay la magacaabiyay udub ay walaal kula jireen Axmed Maxamuud Siilaa wuxuu oran jiray madaxweyne daahir Rayaale haduu ku biirsado waxaan ugu dareynaa waxaan ugu daadanaynaa deynka lagu daadanaynaa anagu dagaal lama horseedeyno xukuumadda iyo dadkaba shicibkaba uma horkacayna inaan dagaal horkacno waxaan leenahay shicibka Soomaaliya dagaal uu soo daashaday mana jecelin inaan dagaal u horseedno waxaan kala ka jawaabayaa oo noqtay adkaynaya hadalkii madaxweyne ku xigeenka todobaad cishaa ka dhawaaran xukuumadda kulmiye xilligii loogu daray 70s baa ka hadhay 70s kina rabadaan baa sugeen inta roona muslimiin oo yoom waxa iska ay tabaan baa iska ayadoo maalin faraxsan yahay biliga ay lacab gudub iska ahayd waxaan leenahay qaran ma duminaynaa laakiin waxaan leenahay Soomaaliland halkii madaxweyne ku xigeenkayga uu sheegay halkii shalay looga arrimiyay in looga arrimin doono dib aanu fariintaas aanu fayna waana adkaynayna waxaan leenahay ninka hor joogsanayo kaali hor joogso ayaan leenahay waa halkii shalay looga arrimiyay iskoolkii dugsiga Shaqaale Jawaar looga arrimiyay waxaan leenahay chaanis badan baa dad badan baa chaanis u soo bixi doona haddii halkii shalay shalay lagu soo celiyo siyaasadda Soomaaliland dad badan bay siyaasadda u soo bixi doontaa moogta chaanis waxaan leenahay hal laga faa'iideysto qaybta dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada goorama annagu waxaan nahay dad ka shaqeeya horumarkeeda maalintii ugu maalintii dhawayday ciidda waxay ahaayeen muslimiintii gobolka Awdal ee Boorama qaybta dhimirka inaan ka qaybino dhar ciidin haddii aan qaran dumis nahay ama haddii aan magaalada gubayno Ibraahim Taasime ka halaway inaad dib u eegtahay waxaan ku leeyahay hadalkii ku soo gunaagaday inaad abaalaawo tahay oo aad xasuusnayn qof dambe oo moogta wax ku qabta horaana waxa loo yidhi maamadi ahayn abaal nin gala waa la arkay nin gudala maarmo waxaan ka hadlayaa xildhibaan golaha deegaanka ah xalay toole waxa ku dhawaaqay oo anan weligeed la maqlay weligeed xildhibaan ku dhawaaqay adduunyada ama siyaas ku dhawaaqay aan la jirin oo ah xusn ku dhaleeceeya waxaana jirin nin aqoontiisu aad u gaaban tahay yaan aanu ninkaasi u qaato waxaan eegay ciyaalkeena aniga garab joogeen aanu dhalay baa ku qosday kelmadaha uu ku hadlay madaxweyne ku xigeenka xisbiga uu ku ka yimid oo tuu ogyahay halkuus ka yimid uu ka soo dhaadhacay meel fog ka yimid uu ka soo dhaadhacay wuxuuna ku tartamayaa inuu dalka Soomaaliya ka noqdo madaxweyne xigeenka